kulanti san saaxib yaal daawud yaal meel kasto aad daafaha caalamka aad ka joogtaan idil ahaantiinaba waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida ee janaalka libaaxyada geeska qodobada aad ku daawan doontaan haddii ee buweyne uu qadarana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay hub fara badan iyo hubkaas halkii loo sii waday oo lasoo bandhigay rag isku soo xiray walxaha qarxa oo muqdisho soo galay iyo cabsi xooggan oo caasimadda ka taagan ciidamada dowladda soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay nin dilay haweenay ganacsato ahayd dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo codsi cusub u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobe intaas waa qodobada ugu xiisaha badan ee tibinteena tooska ah ee wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida ee janaalkeena libaaxyada geeska aad ku daawan doontaan markan aynu ku bilaabno ciidamada ammaanka ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen hub fara badan oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka rayidka ciidamada ammaanka ah ee maamulka puntland ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen hub si qarsoodi ah loo soo geliyey deegaano ka tirsan maamulkaasi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka howlgalkan ayaa si gaar ah looga fuliyey gobolka sanaag hubkan oo doon lagu keenay ayaa waxaa laga soo dejiyey xeebta deegaanka ceelaayo ee gobolkaasi waxaana ugu dambeen gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka maamulka puntland saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in hubkaasi laga keenay dhinaca dalka ay dagaaladu ee la degeen ee yeman sidoo kale saraakiishu waxay intaas ay ku sii dareen in haatan ay wadaan baaritaano dheeri ah oo ku aadan hubkan iyo ujeeddada laga lahaa ee loo soo geliyey deegaanada puntland booliiska maamulka puntland ayaa ilaa iyo iminkan aan hubkaasi u soo bandhigin warbaahinta waxaana ay sheegeen in warbaahinta loo soo bandhigi doono hubkaas iyo shakhsiyaadkii watay ee lagu qabtay dowlad goboleedka puntland ayaa horay hub fara badan oo qaarkood loo siday kooxda al-shabaab ku qabtay gudaha maamulkaasi kadib howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka rag qaraxyo isku soo xiray ayaa gudaha u soo galay caasimadda muqdisho iyadoo baqdin badan ay ka taagan tahay caasimadda ila wareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka soomaaliya iyo kuwa ajaaniib ah ee degan xerada xalana ayaa sheegay inay heleen xoga amni oo muhiim ah oo ku saabsan qaraxyo ka dhici kara magaalada muqdisho xogaha la hela ayaa waxa ay warinayaan in magaalada muqdisho ay soo galeen rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa kuwaas oo ka yimid dhinaca shabeellada hoose ee koonfurta soomaaliya waxaana la sheegay in ay doonayaan weerar ismiidaamin ah inay ka fuliyaan caasimadda mas-uuliin ka tirsan kuwa ammaanka ayaa u xaqiijiyey libaaxyada geeska in kooxdan magaalada soo galay islamarkaana ay damacsan yihiin in ay isqarxiyaan ay gaarayaan ilaa iyo 8 qof sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in bartilmaameedku uu yahay saldhigyada ciidamada wasaaradaha hoteelada maqaaxiyaha iyo sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan ay weerari karaan islamarkaana ay cabsiba ka jirto goobaha ay ku badan yihiin dadka raggan qaraxyada isku soo xiray ee soo galay magaalada muqdisho ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin al-shabaab kuwaas oo qaraxyadii ugu dambeeyey ka fuliyey ama qaraxii ugu dambeeyeyba ka fuliyey saldhigga degmada waaberi waxaana ku geeriyooday dad u badan saraakiil ciidan sidoo kale maalmo ka hor waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal lagu sheegay in uu ka soo baxay hay-adaha deggan ee dhinaca xerada xalane kuwaas oo ka digaya qaraxyo ka dhici kara magaalada muqdisho maalmaha ina soo aadan maadaama mashquul badan uu ka dhashay farxadda ciidulfidriga ah isla markaana degniino la xiriira dhinaca ammaanka ay soo saarayeen ciidamada dowladda federaalkana soomaaliya waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin horay u dilay haweenay ganacsato ahayd ee baxsad ahaa ninkan oo la sheegay in uu haweenay ganacsato ahayd uu jimcihii ku dilay degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa halkaasi isaga baxsaday haweenaydan oo ka mid ahayd haweenka qaadka ku iibiya degmadaasi ayaa la sheegay in muran uu soo kala dhex galay ninkaasi ka hor inta uusan dilin haweenaydan oo lagu magacaabi jiray allah u naxariistay sahare maxamed cali kulmiye sahare dhigay ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray rasaas uu hubiyey ninkaasi goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in ninkan uu ka baxsaday goobtii uu falka uu ka geystay waana wax yar un kadib ah markii uu haweenaydaasi ku dilay suuqa balcad ee gobolka shabeellaha dhexe
ciidamada ammaanka oo howlgallo lagu baadigoobayay ninkaasi ka sameeyay degmada Balcad ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan maadaama uu baxsad ka ahaa laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo gacanta hay-adaha garsoorka dalka. Ninkan ayaa haatan ku xiran saldhigga booliiska degmada Balcad, waxaana qoyska marxuumadda ay dalbadeen in sharciga la horgeeyo. Saaradhigii ayaa aad looga garanayay degmada Balcad oo 30 kiilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay codsi cusub ay u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobe. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobe Abuukar Cismaan Baale ayaa si adag kaga hadlay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Falastiin, isagoona shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi. Sidoo kale, safiir Abuukar Cismaan Baale ayaa golaha ammaanka ka dalbaday in si degdeg ah oo buuxda u siiyaan dadka reer Falastiin nabadgelyo, lana dhowro hantidooda iyo goobaha barakeysan. Ambassador Baaleh ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shacabka reer Falastiin ku garab taagan tahay inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Soomaaliya waxa ay Falastiin ku garab taagan tahay inay hesho xuquuqdeeda. Waa in loo dhisaa dowlad madaxa bannaan oo caasimadeedu ay tahay Qudus, ayuu yiri Mr. Baaleh. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladaha caalamka inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa gumaadka iyo dhibaatooyinka ay haatan wajahayaan bulshada reer Falastiin. Xaaladda militari ee halista ah waa mid ka dhan ah Falastiin, waxaana bulshada caalamka u soo jeedinayaa in si degdeg ah wax looga qabto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay waxa ay u shaacisay mowqifkeeda ku aadan xiisadda u dhexeysa Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo oo taageero u fidisay ama u ballanqaaday inay diyaar la tahay Soomaaliya inay garab siiso walaalaha reer Falastiin oo wajahaya dhibaatooyin adag oo kaga imaanaya ciidamada Yuhuudda, kuwaas oo xadgudubyo aan loo meel dayan ku haya bulshada reer Falastiin. Dunida Islaamka ayaa inteeda badan u muuqata kuwa indhaha ka eeganaya xaaladda dalka ka jirta, waxaana jirta in duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu hayo dhulka ay ku nool yihiin reer Falastiin, waxaana duqeymahaasi ay dhibaato adag ay ka soo gaareen dad u badan caruur, kuwaas oo reer Falastiin ah oo lagu duqeeyay xeryo qaxooti oo ay degan yihiin. Hay-adaha qaramada midoobe iyo sidoo kale hay-adaha kale ee samafalka ayaana waxay shaaciyeen in reer Falastiin ay wajahayaan dhibaato midii ugu adkeed. Mareykanka ayaa si ergey shalay u diray halkaasi, isaga oo ku guuldareystay in xal degdeg ah uu arrintan uu ka gaaro, waxa uuna la ballansan yahay inuu kulamo la yeesho dhinacyada isku haya ee dalka Falastiin oo ay Yuhuuddu doonayso in si buuxda ay caasimad uga dhigato Qudus. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Janaalkeena Libaaxyada Geeska way nagaynta aad ku maadsantiin daawashada wararkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegeynaa nabadgelyo.